hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee sodma ayaa maanta gaadiid sida shixnad gargaara waxay u dirtay degmada awdhiigle ee gobolka shabeellada hoose halkaas oo dhowaan fatahaad ka geystay webiga shabeelle gaadiidkan ayaa wada gargaar loogu talogelay ilaa shan kun oo qoys ah oo saameyn ay kasoo gaartay fatahaada webiga shabeelle uu ka sameeyey degmada awdhiigle iyo tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran gudoomiya ku-xigeenka hy-adda maaleynta musiibooyinka qaranka doctor axmed cabdi aadan ayaa gaadiidkan ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim barre isagoo dhanka kale guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose u ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan munaasabadda maanta waxa weeyaan in aan dirayno shiixinad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka shabeellada hoose gaar ahaan degmada awdheegle oo runahaantii maalmahan ay ka socdeen biyobaxo iyo fatahaado iyo wixii la mida isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaadhsiiyo raashinkan waa ilaa axaa loogu talagalay ilaa shan kun oo qoys oo runaantii aan jecelahay inshaa allau tacala in la gaahsiiyo hay-adda maaranta masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka banaadamnimo ee ummadda soomaaliyeed haysta waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ee shantaa kun ee qoys oou talagalay inay u gargaarto ama gargaarka lagu gaasiiyo waaarajeynaa mudana guddoomiye inaadiaraashinkagaasiisaandadkaas mas-uuliyadeedaaad qaadaaniaaa sidauguaboogaasiaan wixii kale dhibaatooyia jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar degdeg loogu fidiyo ee ummadda soomaaliyeed markaa gobolka ku sugan aadaio aada u muda mahadsantiiin dhammaantiinba waxaan rajeynaynaa inshaa allah in qof walboo soomaaliyeed uu heli doono ngargaarka loogu talagalay inay gaarto insha allah gobolka shabeellada hooseo gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka e mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saamaynta ugu yeelanayso baahidana ay ugu imaanayso waxaan rajeynaynaa inshaa allah inay ka bixi doonaan ayna u baahan doonin in ayaga gargaar asoo gaarsiiyay ayagaay waxgaarsiin doonaan balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono ma ahan in ku wada filan ayagoo dhan toddobaadkii hore ayay ahayd markii ada sodme gargaar noocan oo kale hay-adda u dirtay degmada balcad oo fatahaad midan la mid ah uu ka geystay webiga shabeelle abdinaradaadir sl shabelle t v muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah